iyadoo baryihii ugu dambeysay baraha bulshada lagu faafinayay wiil dhalinyara oo sheegtay in lagu faraxumeeyey isagoo yar magaalada hargeysa khaasatan xaafadda sheekh madar ee magaalada hargeysa ayuu telefishinka caalamiga ah somali news waxa uu kuur galay inuu wax ka ogaado xaaladda dhabta ah ee ka jirta xaafaddaasi ama ay siday dareenkooda uga muujiyeen dhalinyarta uu ku eedeeyey falkaasi waxaanan xilli duhurnimo aan u boqolay xaafadda sheekh madar ee magaalada hargeysa waxaanan halkaasi kula kulmay dhalinyarta ku dhaqan xaafaddaasi khaasatan dhalinyarta uu sida khaaska u eedeeyey waxaana ka mid ahaa abwaandhoob oo ka mid ah abwaaninta wasaaradda warfaafinta somalilan waxaana kula kulmay qudbiga sheekh madar ee magaalada hargeysa waxbarashadoodii ku qaadatay intaana kusoo leegaatay haddii aan ka hadlo muuqaalka guud de ninkan inuu baraha bulshada uu soo geliyey waxaan qabaa inuu yahay muuqaal aada u falxun qof kastoo islaamina aanu qaadin karin anigoo markaa ku hadlaya afka ummadda islaamka afka ummadda soomaaliyeed afka xaafadda sheekh madar waxaan leeyahay ninkaasi cawaaqib darro aad iyo aada u falxun ayuu ka hadlay wax la qaadan karayo oo maskax caafimaad qabtaa ay yeeli kartaan maaha kow wax aanan ahayn aanaan ka siinayn hadaanu nahay dad islaama hadaanu nahay ummad soomaaliyeed hadaanu nahay dad meher xalaala ku dhashay iskuladda may ahayn halow iskuul may ahayn rag laalleegna may ahayn rag isku teetala may ahayn rag isu gaadha may ahayn se laakiin waxaan leeyahy laakiin fadeexadda iyo ceebta wada waata isaga u imaata haysata marka waxaan leeyahay haddaan dhalinyaro sheekh madar lahay annagaan garanayna sheekh madar kama tirsanayn caafada uu geli jiray uu ka bixi jiray ma ninka abtiyi ceebeeyey waalidkii oo hooyadii la dhashay ceebeeyey cid kaluu deelaya oo mada qaaray qadiyadii qaaday isa ayaa sii qaaday sidii islaantii ayaa sii qaada dhigayo waxay u haystaan in somaliland waa dad islaama in islaamnimada iyo diintaada adeegataa fiican waxa weeyaan ninka intaas hortadhasadku sheegaya wakaa masaajidkana waan tegi doonaayo waa laabkan isa iskuulku waa halkan hoose islaam ha loo soo diro islaam gaara loo soo diro islaamka sheekh madar degan baa loo soo diray ninka niyow ma faan waxaasoo kacaana bay leedahay sheekh bay leedahay shariif bay leedahay dad wax ka odhan kari waaye ma jiraan annana mikrobin uu waaweynaa nabayna soo arkaynaa ode jiilalkii naga yaryaraaba kuwana aad looga yaraa marka bal iyaga ayaan day u dayn doonaa wixii dambe aanu inta odhan karina waanu dhehy fadeexadi cambaalayn aa ka ahayd dadka wax ku tilmaamay inaanay haba yaraatee wax siiso ayaanay iska soo gaadin annagaana iskuladahayn annagaan halkan ku dhayaar jinay imkaka aan taaganahay arrinkaan waxba kama jiraan waxaasna waa fadeexad ninkaan waxaan odhan lahaa adee dadka fadeexadda ka daayo xaafaddiinni masnaaad lama rabine dadka unbar la hadho xaafaddiinniina dad saa tiri dadkaa soomaaliyeedaad leedahay waxaasay caweysata hadalkiisu baa jeclsanaa lakiin sida kale muuqaalkiisu caadi maa
dhanka kalena dhalinyaro aad u tiro badan oo ka mid ah dhalinyarta ku dhaqan xaafada Sheekh Madar khaasatan dhalinyarta ay isku galaaska hayeen ee iskuulkii Ris loodan jiray ama Sheekh Cali Ismaan ee magaalada Hargeysa ay wada dhiga jireen ay xogaa iga taabteen taariikh nololeedkiisa iyo qaab dhaqankiisi hore waxaanay dhamaantood isku wada raaceen inuu been abuuray dhalinyartaasi dhanka kalena waxay ku eedeeyeen inuu fan lacageed ka qaatay hay'adaha la dagaalama inta badan diinta Islaam dhanka kalena waxa arintaasi ka hadlay culimada masaajidka Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa diinta islaamka waxa weeyahay wuxuu ka yahay bariib ka yahay hadii aad leedahay muslimiinta oo ka baxay hadii la ku rayay waxaan leenahay ninkaasi wixii maartay maqlay iyo dhageystay waxaas uu ku hadlay wax ku jira ma jiraan waxaan u lahayn muslimiinta baartay masaajidka Sheekh Madar jooga waxa uu sheegay wax jira ka jira ma jiraan mashruuc uu ku qaatay inuu adduunyo ku helo uu ku noolaado waxaas iyo qulunka uu ku noolaado waxaas oo ugu tagalay mashruuc uu maartay ku furanaya waxba kama jiraan baan idin leeyahay muslimiinta maartay walaalayaal meel kasta baa muslimiinta ha joogeena waxaas uu sheegay ninkaas waxba kama jiraan diinta muslimiintana bari buu ka yahay ninkaas waa gaaloobay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدي ولكن نو شيغي وانا حق مغعيغا مغع مسلمين تاع عالم كورونا جوغا وقف كستو لا اله الا الله محمد رسول الله لي هي ايان كهلي او جوابنا مركا انكا مركا ان اي قران يا دير ان سو قادنو واي وخا سو دغي ايا بعدينا ان الله سبحانه وتعالى سيدو ابوري انسان كاس المركا اسبدلي مخنث كان مخنثين تا الى سبحانه وتعالى مركا والله ليال ان نكا عينك مركا مساجد المسلمين تا عيبينيا الى سبحانه وتعالى وحنا غبرنا سي دغدغ الى سبحانه وتعالى انه مركا في تفات الفرد امين الى سبحانه وتعالى مركا والله ليال علام الى سبحانه وتعالى امه المسلمين تا عيبته وعيبينيو إن الله سبحانه وتعالى عالم كان كغاضو آمين الله سبحانه وتعالى نوع عين كاي وحو دياري حميم يا جحيم يا جهنم الله سبحانه وتعالى دياري وكور رمي دونا مركا مركا ولا ليال الله سبحانه وتعالى وحن كبرنا سدق دقا الله سبحانه وتعالى مركا عالم الله سبحانه وتعالى مسلمين مركا ولا ليال عيبانيا مسلماها وقفك أصوانين قالبوا ردوبي يجي سوا حلال السلام عليكم si kastaba ahaatee arintan ayaa baraha bulshada khalkhal ku abuurtay waxaanay dhalinyartani ku eedeeyeen inuu yahay nin u shaqeeya hay'adaha kristaanka ee inta badan la dagaalama diinta islaamka waad muusa folge telefishanka caalamiga ah somali news xaafada sheekh madar ee magaalada hargeysa